degmada xalay waxa magaalada Hargeysa ka daay roob xoogan oo daayay dalaba saacadooda roobkani waxa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira gaadiid uu qaaday iyo guryo uu galay daadadkii ka soo rogmaday roobkaasi waxana telefishinka Star uu ku galay oo booqday qayb ka mid ah xaafadda 26ka Juun gaar ahaan guryo u dhow iska loo yaqaan Togdheer waxana qayb ka mid ah guryahaasi galay daadadkii roobkaasi ka soo rogmaday oo waxyeelo u geystay qaybaha kala duwan ee guryahani intaa ka bacdina telefishinka Star waxa la hadlay qaar ka mid ah dadweynaha ku nool xaafadani oo tilmaamay in dhibta ugu weyn ay soo gaadhay guryahooda ay keentay markii la awday mid ka mid ah laagta ugu weyn xaafadda Golchano oo dusheeda laga dhisay sagba taasoo kaliftay inay yaraato meesha ay biyuhu mariyeen taasina ay keentay in biyihii dib ugu soo noqdaan guryahani xubnaha kala duwan oo arrintani ka hadlaya ayaa yidhi waxaan subaxa sababay mushkiladda iyo taarkanimada iyo wixii aad arkaysaan maanta adishiin aad ku soo aragtay ma wada aragtay maan umalanaya hubaal waatan kani waa gurigeenni ka ku xiga waa keenni waxa sababtani waa furmaswaa laagta la xidheel masaraar loo xidhay qof shaqsi gaara dad dantiisa wata waxaan ubaa ku daraynaa arrimaha gudaha maayarka ciddii sabab tay dowlad waxaasoo dhibaata loo geysta shaqsi loo awooday 2 milyan oo qof ay ku dhintaan dee ayaa dowlad dhibaatadeedii wadinkaas wad maanta injiniirnadu kuwada arkaysaan lagu albaab waxaa qof bilaadana geli kara meesha la doonayo inay biyo maraan waxaa soo guriya waa 2, 3, 5 iyo 10 gurib ay imika isku xiga iyo ta ka soo horjeeda biyo dib ugu noqdeen 20 qoys waxay ku baabeen waa laagta roobku siduu igu daayay waxaan arkay biyo dusheegay imdi laagtay oo xirantay carruurtii un baan kala baxay waxa liyaala wax kale iga hadhayna ma jiro guriga saasuu igaga qaaday dadku daacidi wax nooga qaban si cidii laagta xidhan lagu xidhin naga hagaajinaysa ayaan baaqa u daranaynaa waxyeelada soo gaadhay suuligii baa naga dumay alaabtii buu naga qaaday waxaanu goglayna inuu naga qaado waxaanu xidhan inuu naga qaado jaale aniga waa Saad Cabdi Jaamac wada aragtaan dadka halkan taagan dhowaad aragtaan mushkiladda waxa dooxan halkan waxaa khasaare badan baa maanta laga soo gaaray khasaaraha badan waxa keenay dooxa la daboolay oo shkiib sare daboolay taasoo ah dooxa markuu dooxa waxa lagu soo fatahay bulacadii aqalkayga jajabay oo wada aragtaan bulacadii aqal halkaas ay galeen biyihii aqalay dadka dadka soo galeen ay aqalay inay galeen kadibna halkaas ay bixin biyihii imiga aqalkayga wuxuu noqday bad buu noqday dukaankii alaabtii loo talo dhawaan laga baxday waa khasaare badan oo tusdoona bulacadii oo wada dumay aqalkii hurdadeedii ha noqoto hurdadii ha noqoto cuntadii ha noqoto beertaydii ha noqoto aqalkii ilaa digaagii xaafadii joogay ilaa maqsinadii wuxuu dhan buu na qaaday halkaa kale macal beerta noo beerado shini oo la jirtay shinidii saa soo baabaaday waxaan arkana khasaare fara badan aqalkana waxaana soo gaadhay dhaawac fara badan oo ah bulacada ha noqoto arrinkan waxaa keenay maayarkii magaalada Hargeysa koreeyay ee jicir baa keenay markuu halkaa yidhaah dooxa la daboolo dooxaantii aan la daboolin wax khasaare buu keeni jiray laakiin daboolteega maanta la daboolay wuxuu keenay khasaare fara badan dadweynuhuna la arkan baawad aragtay biyo halka soo fadhiyaan aqalkii guryahana dhan aad arkaysaan ilaa sakadeed ilaa sakadaa ka dambaysada biyuhu way fadheen ilaa xatalan meeradihiina waa shaqagaba ma shaqaynaya sida aad arkaysaan iminka markaa meeshu way dunsantahay marka waxaan u baahnay inay dowladdu wax ka qabato ninkan iyo laagta nagu xidhay iyo biyaha nagu soo jabay in dowladduna wax ka qabato wuxuu noo geystay khasaare in dadkii markii laagtii la xidhay sagbad la saaray meel ka neefsatay weyday ayuu noo soo galay biyihii oo xiimay noo soo galay dadkii xaggii dambe ilaa xaggii hore labada dhinac buu ka soo galay horta waxa weeyaan nimcoonka ilaahay way fara badan yihiin mar kasta waxa weeyaan wixii ilaahay keenay lagu mahadceliyo shilkay soo gaadhay aniga waxa weeyaan gaadhigii inta dadku uu qaaday uu meel fog iga geeyey markii dammaad ugu nimanbaay baxay gaadhigii way soo qabteen dhinacii saagaasimaha waaxda bilicda ee dowladda hoose Khadar Axmed Cali oo isaguna goobtaasi soo gaadhay ayaa ka hadlay amuurtan isagoo ka marag furay khasaaraha biyahan geysteen oo tilmaamay inuu kalifay laagtani la xidhay isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi laagta roob iyo mareyka Golchano ee ugu weyna ee biyaha ugu badan ay soo mari jireen mushkiladda ugu weynna meeshaas ayaa abuurtay sida idin muuqata in badan anagu ka qaylinay kolli dib baa la isugu noqon doonaa hawshan baaristeedu lagu doonaa khasaare badan oo ka timaada sida idin muuqata dadka ugu dhibta badanna waxa ka mid ah xaafadan waa halkii aniga ku dhashay iyo runtii Cabdi Cabdi Jaamac oo iyana sidan ka arkay dhibaato culays ay soo gaadhay kulli warbixin ma ka diyaarinayna gurmadka waxaanu waa sabay karnaa samaynaynaa imika laamiyada laftoodu damage ma soo gaadhay intaas ma ku soo kirto anagu horta anaga kormeerka ugu badan sameyna runtii biyo mareenadana anaga inta badan ilaalina in badanna anagu ka qeylinay sidan anigu xogogaal u ahay maamulkii maayarkan ka horreeyay ayaa documentiska u sameeyay ninkan ninkan meesha ka haray anagu waxay taawan isku dilay meeshaasi dhibaato badan baa naga soo dhex martay kolley baaris baa la geli doonaa ciddii waxa geysatay talaabo sharciga loo qaadano Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.